nicmeeyay hadaan abtirsanno labaatanka oday soddonka oday aad ku abtirsanaysid hal oday oo gaala laga heli maayo jadka jad waxaan dadkan ka soo jeeda wada wada muslimiin oo wada shahaadanayay oo qaarkood innagay naga towxiid ficnaayeen oo naga diin ficnaayeen oo naga dhaqan ficnaayeen oo naga dadnimo ficnaayeen oo ducadooda ilaahay aqbalayay tabaaraka wa tacaala oo waxaad laga yaabaa inaad ka soo jeedid dad xalaal mirad ah oo dhaqan wanaagsan leh nin culimmada muslimiinta ka mid a oo inuu yahay baan u malaynayaa masri ayaa tawaasul alijtimaacigan ban ka daawaday maalin lajnatu taxkiim waddannada scandinavia waddan ka mid a ayuu musaabaqat alqur'aan buu markaa ka qaadayay waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi waxaan idhi sweden ayaa ka socda yar soomaaliya soo kacay buu yidhi waan yaabay Australia ayaa ka socda.